waad ka dirtay oo shiray toole markii aad ka hadlaysay daraad markii aad ka hadlaysay mashruuc biyo ballaarin tarkiisa muuse waxaa tidhi halkaa kaasaa laga maalgeliyey halkaa kaasaa la qabtay kala gooyana waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadoodu maalgelin doonaan yaabkii adduunka ayay horta noqotay somaliland 77% sodonka soo haray 20 dana gaara ayay kugu eexaystaan iyagu og khaladaadka dalka ka gelisay kala qaybintii qoqobka 10 moodayay inaan iska hadalno ka min carad ahaan aleelahay bagaas barateen maxay ku dhacday nacayb cabdiraxmaan iyo faysal u qabto inaad mashruuca kala gooyay gobolka dhan ee gaarowdi la yiraahdo iyo gobolkii taad mareer somaliland kaga saarto su-aasha dadweynahan u daynaya waxaan maanta malinkan maanta u soo fadhiistay aan rabay inaan ka hadlo labo qodob oo ku saabsan wacyiga dalka xaaladan dalka ku jiro mid aan odhan doono musabix cabdi iyo mid kale oo aan odhan doono odayaal sharfan oo xaafadan aan kasoo jeeda ah oo iyaga laftirkoodu aan daawado iyaga oo musabixi muddo kadhintii uu aad ahayd ku taageeraya inkasta oo ay odhan doonaan dad badan oon ogahay waa dumar imi gurigeeda fadhido haddana dumarnimadu inaan dumar hay ma didani dumar haddii aan ahay damiirkii meli madaxweyne maxaa u geeyey bay odhan doonaan madaxweynuhu waxbaa naga dhexeeya aan heshiis ku ahayn wixii uu leexiyey ayaa kalifay inaan ka hadlo musabix cabdi intii nogsanay oo madaxweynihii jamhuuriyadda somaliland mandatekiisa 5 sano ahaa maalmo yarba uga dhiman maalintaa dhaweydii ee uu safarka gobollada ku mareeyey wuxuu ka soo bilaabay awdal awdal markuu joogay nin weji buu lahaa gabiile markuu marayayna weji kaluu lahaa sidoo kale hargeysa markuu soo galay weji kaluu lahaayo jaakad buuxnaa tiirsaasi celinaysaya waxaana lagu gelbinayay baabuur tiinko aada u fara badan haddana gobolka saxil magaalo madaxiisa berbera dhaantaa buda ciyaara burca markuu joogay haddana muuse kaluu ahaa ood weyne ayunbay anigana dilcuda hadalkayguna tahay dhaloodii weynena halkaas ay ka dhacdeen muuse wuxuu yidhi markuu waxqabadkii ka hadlayey wixii 5 sano soo qabtay tiin wada ogsoonahay ood weyne aanu hal xamaam 5 sano ka qabanin halkii laga filayey imika amba codaha ku dayday amba kaabeynha ku raadiyey inuu dee ballanqaad sameeyo labada bilooda u hadhay wuxuu ku yidhi waxaad urursataan sakadiina saaad biyo wadooyin iyo waxa ugu samaysataan ma xuma sakada haba urursadaan weesha jimcahana haba urursadaan inay wax qabsadaanna dee maba xuma laakiin adigu somaliland ood weyne ma waxaad uga saartay nacaybaad cabdiraxmaan u qabto ayaad ood weyne daad mareed uga saartay somaliland waad ka dirtay oo shiray toole markii aad ka hadlaysay daraad markii aad ka hadlaysay mashruuc biyo ballaarin tarkiisa muuse waxaa tidhi halkaa kaasaa laga maalgeliyey halkaa kaasaa la qabtay kala gooyana waxaan rajaynaynaa inay ganacsatadoodu maalgelin doonaan yaabkii adduunka ayay horta noqotay somaliland 77% sodonka soo haray 20 dana gaara ayay kugu eexaystaan iyagu og khaladaadka dalka ka gelisay kala qaybintii qoqobka 10 moodayay inaan iska hadalno ka min carad ahaan aleelahay bagaas barateen maxay ku dhacday nacayb cabdiraxmaan iyo faysal u qabto inaad mashruuca kala gooyay gobolka dhan ee gaarowdi la yiraahdo iyo gobolkii taad mareer somaliland kaga saarto su-aasha dadweynahan u daynaya ta kale labaad aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan odayaal sharfan xishmada aan u hayo oo xaafadayadan ah anigu aan kasoo jeedo ayaa waxaan daawaday iyagoo muddo kordhintii uu aad ahayd ee aan suurtagalkahayn adiguna aad ogeyd annaguna aan ogni dadkuna ay ogyihiin waxay doontaba ha ka haatay iyagoo la waan ku taageersannahay waxaan kuu sheegayaa muuse markanay leeyihin waan kugu taageersannahay kama aha jacayl adiga ay ku jecel yihiin balse waxa weeyaan inamada xukuumaddaada xilalka ka haya ee xaafadda iyadan ka soo jeeda oo
عاقل إلهي علمك سدبات بدن كوكو قبا وحويان تمريد سمال لان لحي ذا قبلت انتون بين وضلان هاي دل كين لو شقيانا خلد ماها أذي كين كلو شقيانا خلد ماها بل سمت كخلد كو حويان إني إنا ماضي يقوي سو أركان إني مرتيهين أذي كان أي كو هايستان ننقرقي سيكا سوري يوكالي وحن كوانا لها موسو هادي يوكو هالكايس ديگان أذي كو لاحي بان كو دارشي إنا ماضو إن كستواني قاعد ما هو حبان يوجدين ما قرف قرف يروى كود دالان نمان قوة عبتي على ذا تل كان ويكل الليين وأنا عشر بحياشة وقوة إن شهر كا قوي هاي عشر بحيان ورجع بهدلاد كده أيو إن ماذا لسائل بيوعي يجا نو حن لي هاي وروى على نولان هرنا وقنا ولدنا المدرسة أسأت كي أو بالعجل ركوك حتي أو وحن حق بدو الليين ماها موسى سوري موسى إنسي أو ضياع شو هاد الكسر حنا نجيب تكده أي موسى نوعه